daawadayaal waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan Cabdisamad Ismaaciil Cooraaf oo ka mid ah qurbo joogta reer Sanaag isla markaasina 30 sano u dambeeyay dalka dibadiisa ku noolaa. Cabdisamad oo ku soo dhaweynaya marka hore muddo dheer baad magaalada Ceergaabo iyo gobolkaagii iyo runtii deegaankaagii ka maqnayd hadda timi maxaad ku aragtay Sanaag oo iska bedelay? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وين سلام يا تيفيجا يقول كسناج عرقابو إن وحنكو أركيدي اسبدل الله بدن وهذا أركتان تقول كسود النقضي المجال كلا عني هذا مغطى وأنا هين مجال دي أنا نوع قاني لكن كرامو بسميال محل هذا تاور وحبا سكر لي يمكن واحد بتدل تاجنا هو اللي دش يسام تاجنا وقول كسناج أنا أنا هرول ولو يراد أندلس بارو تاجناهي لما وين سو سلام وين سلامني وكا وحي ورا ديدinkan baa ka mas'uul noqon doona inta badan qurbo joogta waxa la yiraahdaa dalkooda ma maalgashadaan arinta ka waran waa run de maxaa la maalgashadaa dadku usas bay ka qabaan Soomaali oo dhan ma Ceergaabe xitaa Somaliland ma ay waxa weey Soomaali oo dhan Soomaali qurbo joogto usas bay ka qabaan laakiin dhulku waa caadi wax dhib ma jiraan maalgashigu waa furan yahay cidii wax haysata welcome walagu soo dhaweynayaa ويدك واي ما شاء الله عرقابو روبان بad ku soo noqotay 30 sano kadib asxaabtaadii iyo dadkaygood maanta la joogtaa nolosha qurbaha iyo nolosha dalkeena ka waran wallahi runtii waxa la qaatay waday wax tiraahdaa waa 30 sano oo naga khasaaray 38 sano oo naga khasaaray laakiin wadanka ayaa hadii aad idinku joogtaan iyo anaga khasaara labada ku madan way sababtoo wadanka waan ka maqnayn waxaanu faa'iido soo kordhinayna maale marka waxa weeye wadanka loo qaatay sanad oo rajeenayba دساسان سلي أنا والله واحد يقول دبيسي 1984 كن يسجل بقول سديتني أفرتي بش أكتوبر 8 كيدي أيام كبر حي قبل كسنة قبل كسنة اللي قبل كسنة ميلول بكون نور يوروب أمريكا كيو ميلول بشوكته وحن لا يقول كل قصة نقضي ماذا وين كا aad baad u mahadsantahay kaasi wuxuu ahaa Cabdisamad oo kamid ah qurbo joogta reer Sanaag isla markaasina Ceergaabo aanu kula kulanay Cabdisamad waxa uu ka warramay isbedelka ka dhacay magaalada Ceergaabo oo muddo dheer uu ka maqnaa